marka horta marka koobaad intaynan madax gaadhin oo inaan mushahaar badan gaadhin oo inaan meel kale gaadhin horta nimcadu inaga ina fadhidaa inagu aynu garanay inaga ilaahay bay noo dhaxaysaa ilaa horta taasi qudaynu fahamno taliya qaybta waxaan farayaa inta taliya sadhigu la ascaanood leeyahay mid walba nin wadaado ama iyaga ku dhex jira ama mid kala haado gunaasiya bal nimanka quraanka bara oo salaada bara oo wiigi maalin diinta iyo salaada kala hadlay wanaagga ilaahay salaada oo aan wax kale ka shaqeyn ama ciidanka ka soo dhex baxo ama u soo qor hadduu xataa aanu jirin waan qaramaynaya bal nin diinta si wanaagsan u yaqaan saldhig kasta oo salaada bara horta heede bal keena oo quraanka bara ee quraanka doonaya iyo salaada inay bartaan imika raggu ninka dadaala quraanka uu dhamayn karaya isagoo barta joog dhamayn karaya hada taash mid kale waa salaada ka barataan ninka saldhig walba nin hala keeno haddaanu xataa joogo waan qaramaynaya oo idinkeeda kamid ahayn haddii idinkeeda kamid yahay quraanka si wanaagsan u yaqaano oo kitaabka si wanaagsan u macnayn karana gunaanu qoray waayo inaan buurtayda leeyahay gidcaa waxa ka wanaagsan inaad horta waxaan aad fahamto adigu boorta qof noqotid jira haddaad ilaahay taqaano qof jira doqonaysa 15keeda nin waloo askari hadduu noolaado shaad iyo surwaal iyo kaba qara iyo koofiyad baan u keenay maalintaan imika waan ku dagaalamay waan diray anigu waxaan doonayaa ciidanka bileysku inuu isbedelo reform cusub baa imika la wadaa askarta dib baa loo tababari raggaan tababarka aqoon qaar cusubna magaalada inta laga qoraa la soo tababariyo waa leedin keenay qaar kale lagu soo daro kuwa horu joogana 20 cisho wax la yiraahdo human right training baa la bari doonaa oo halka dhulkan qaybahooda lagu bari balse aanu dadka wala dhaqmayno oo ninkaaga qorgistay quruxda badan ee boolisku waa saaxiibka dadweynaha qodobka ugu weyn ee rabnaa wayna wanaajina xiriirka dadweynaha midka ogaada xiriirka dadweynaha oo islaantan ku habaryara ama ku eeda ama islaamka meesha doontaa ka timaada ku imanaysa odayga halka markuu dhibanaha ina tiwaagsan u qaabishay qofka maxbuuska xaqiisa leedahay inuu ku muddo dhaafin haduu bukooda dhakhtar geysid ehelkiisii tustid wadada marisid maxay hadaba waxa ku gaarayna waxay ku gaarayna cadaalad Soomaha qofku inuu is yiraahdo cadaalad baad helaysaa hadduu qofka askariga is yiraahdo cadaalad helibaysid waana si darro anigu aanu og inaan dhimanayo cidna aan haybad ka rabin ilaahay mooyaane waxaan ballan qaadayaa ilaahayna hayla qabteen cadaalad sameeyo insha Allah qodobka weyn isla ku fikir waka qodobka weyn isla ku dadaal waka inaan cadaalad sameeyo oo anigu idin ma wada aqaani qof dee mucjiso weyn sameeyay mooyaane ragga idin hortooda waxay soo qoreen in fuliyo anu cadaalad san ballan qaadaya ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu waafajiyo xiriya meel aad higsataan ninka wax wanaagsan la yimaada inaan dhiiri geliyo inaan darajo ku dhiiri geliyo inaan lacag ku dhiiri geliyo inaan dalacsiin ku dhiiri geliyo inaan qof weeru xigsada inaan kuliyad dhimka qof mutacallim wax la yimaado inaan kuliyad u dira saraakiil yarana kuliyada loo diray marka wayna jirto ka samee oo ka gaad wayna jirto halka fadhiyo reform weyn baa socda nin walba wuxuu la yimaado ayaan ku abaal baranaynaa oo kun wuxuu isku jira waa inaynu wax xigsanaa dhiirigelin waa inuu xigsanaa way ahmiyadina gashaa ragga halka fadhiya waxa laga yaabaa inuu madaxweyne berito ku jiro inuu wasiirkii berito ku jiro inuu janankii berito ku jiro ayaa laga yaabaa inuu tuu ku jira laga yaabaa halka fadhiyo mid tuuguna wax kale taray yiri sil diidan arinta waa inaan ahmiyadii la nimaadna inaad jananka berito noqoto inaad madaxweyne noqoto aniguna hadii ilaahay nafta ii daayo inaan nin waliba wuxuu doonay ku abaal mariyaan ballan qaaday oo shaqaysto marka taana insha Allah waynu sameeynaa maxaynu sameeynaa qaadkana waynu iska deynaa haddii doonaysan hagaagtaan baalka qaad waa cudur reer barigu imika baalka uu macaayo beedku soo nacay iska daaya naf male wallahi naf lahayd ninka soo cunay ka soo dhirgay baa og qasaaraha uu leeyahay laakiin ninka cunay wali aan ka bixin mooga waa faa'iido lacagtaada cidaad keenaysa oo diintaada cidaad keenaysa salaad subax baad tukanaysa oo caafimaadkaaga cidaad keenaysa oo waqtigaaga cidaad keenaysa saacada doontaad shaqaysan karaysa oo ku faa'iido helaysa iska daaya faa'iido male baalkaas nin rafaadsan u baata oo dhisaya waxaan jirin oo ay baaba'ayso habeenkii aqal baad markaad qeyraysa maartid macaansanayso aqalun baad dhisaysaa daruurtaas oo aan jirin habeenkii uu dubay subaxdii aad dhacsan baad kacaysa kaasuna waka baarayaasha iyo taliya saldhigyadu waan madaxda kooda hadalay taliya saldhigyada ninka baara la yiraahdo waa lagu soo galay meesha doonta fadhi faarow ciidanka koofiyadaha madmadowle halka fadhiyay dhamaanteed Soomaaliland ninka baaraha baa ma xumeynaya ma wanaajinay kiiska uu qorayo cadaaladu 70% inagayna soo martaa dadka baaraha saa martaa baaru ilaahay ka baqdo hadduu ka baqan waayana shaad leeg baan u gelinayna
ha ogaado baadhow ilaahay ka baq waxaad doonaysaa baadhaa waxaan rabaa inuu ilaahay ka baqdo nin noqdo baadhaa waxaan doonayaa innaguba baadhayaal baynu wada noqonaynaa baadhaa waxaan doonayaa inuu nin wanaagsan noqdo oo ilaahay ka baqda oo daacada oo nin waliba dembigaa uu sameeyey qora oo dadweynaha qof waliba iyo innagaba qof waliba kiisku galo qabta taana aynu iska ilaalino marka maxaa inoo ballana koow inaan horta ilaahay ka baqanno laba qaadkii inaynu iska dayno saddex inaynu cadaalad giddigee madaxaasu samayso oo idinku dhexdiinaa samaysaan waxa kaloo inoo ballano qof waliba wuxuu higsado inaynu dhiirigelin idiin samayno nin waliba wuxuu la yimaadaanu ku abaalmarino ninka wax wanaagsan la yimaadana kor loo qaado ninka dembi galana la qabto dee ninka ragga iska dhex socday duufka halkaa iska marsadaan oo iska dhex socdo iska jiifo ila cidi qaadi mayso xambaari mayse ya ballan waxa inoo anigu wixii awooddayda saan dirayskaaba imika anuu 2 bilood joogin aan raadiyey inuu raggaa isbeddel weyn baan isleena sameeya ilaa madaxweynaha wada reform weyn oo ciidanka booliska lagu samaynayo oo dhalinyaro la qoro oo raggan dib loo tababaro ragga imika waxa la barayaa kulliyadda imika hargeysa lagu dhamaynaa qola gaali dhistay imika dhamaanaysa maarish baa imika lagu wareejinaya 1 year baa rag la gelinaya halkan fadhiya oo dhalinyara 1 year bay ka soo baxaya waa ragga hadhowta ciidamada xukumaya markay ka soo baxaan xidigaa la siinaya kategoriyada lagu dooranaya waa soo sheegi doonaa laakiin ragga imika aniga macawaan gaboobo beenyana soo sheegi konton mar xagga u dhaafay ka kaleega si wanaag soo giijinayna xog kama jiraan waa in rag dhalinyaro la helaa la tababaro imika waxa lagu abaalmarin doonaa ninba ninku ka wanaagsanaado ee raggaas soo qoraan raggaa meesha taban madaxdeedin marka waxaan doonayaa midda kale adigu haddaad aniga iska heegto sarkaalkaaga iska heegto waxba tarmaysa wallahi aad mirtani waa inaad adigu koofiyadaasaad xidhanta bal imika halkaa laba qof isku dilay baasharoo dhambe laascaanadoo dhambe soo agmarto ma isdiinayaan labada isdiinaya laascaanadoo dhambe laba noo isdiinaya ma kala celin karto koofiyadda markaad meesha la timaadaba labada mid isdiinaya taasu ma run baa soo been waay de ninka la xoog weynidi qarannimadii baad huwantay sharaftii baad huwantay waa boolis baa imaa lagu odhanaya dee booliska haddaad adoo intaa xidhan habar soo ag fadhiista intaad jiqaada soo qaadata ka war saa looga baqanaya ka warran ka daayo sharaf boolina sharafteena way soo celinayna wareegtaas inay soo gaadhaan maaya qaadku inagoo shaqaynana ma cuni karro inagoo dirayskaasana ma qaadan karro oo meel lama kuma cuni karro inagoo gaadhigaa wadana ma iibsan karro waxaasoo dhan way soo gaadhay haddaana deynin horta iska daaya waan idin haddaynaa deynin ama buulkaaga la gal ama habar lacag galo adoo maryacad cun oo aan lagu arkin inaad boolis tahay oo raggaa sharaftooda leh marka waxa inoo ballana koow inaynu ilaahay ka baqanno laba inaynu cadaalad annaguna ku dhaqanno saddex meelaynu ku ciyaarin higsanno inaan noo dhisno afar inaynu reform samayno raggaa nin waliba wuxuu helo aanu ku abaalmarino iyo inaanu dadaal insha allah aynu samayno dheeraada oo wixii aynu helno xataa imika waxaanu wadnaa taliya qaybta waa kan maxaan weydiinaya marka dhaweyto dhul bannaan ma haysaa baan ku dhi madaxweynuhu waxaa ii ballan qaaday igu yidhi ciidanka iyo militariga booliska labadaba maayiradu dhul ka qaata dhul anaa dhisaya waxa horta ka muhiima qofku inuu committed yahay anuu committed waxaan ku hay waxa inaynu ka midho dhalno 5 sano soo socda qorshaha la sameeyay weyn insha allah inaynu ka midho dhalno ma dhowtin madaxda waa la kaftamo waxaan ku idhi naanaysteen dabagal la yiraahdo mataqaanin waxaan ku nin baa idin dabagelaya madaxda marka la hadlay booli soo dhanaysaa dabagelaya allah waynu noqonay rag magac weyn qaada oo wax weyn tara oo maartay isbedel weyn sameeyo waxaan idinku amaanaya aad idinku amaanaya si khamriga ula dagaalateen